بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسور دوادا وراركي وقدم بأي سبورتي غارهان كوى السوغة كريبسيغا قدوبة دا وراركي ناتكو مغلي دونتان نوحا كميدا نادiga kubada cagta Chelsea ayaa diyaar u ah inay biso Eden Hazard inta uu soo waqtiga ku dhicin kumaysiin doonta Real mise Barcelona xidiga kooxda kubada cagta Barcelona Jordi Alba ayaa albaabada u furay ku biristiisa kooxda Juventus mid ka mid ah xidigihii ugu muhiimsana Barcelona oo muddo dheer garoomada ka maqnaan doona Mourinho waxa uu iibinayaa Lukaku isagoo badalkiisa ka doonan doona kooxda West Ham. Xidiga ay si weyn Barcelona u raadinaysay oo si cad uga hadlay mustaqbalkiisa muxuu sheegay. Real Madrid haddii ay ahaan lahayd ama ka ciyaari lahayd horyaalka Ingiriiska xilligan kaalintee ku jiri lahayd. Qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan oo mustaqbalka David De Gea ayaa ka mid ah qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan qadar yar kadib warkaas oo dhamaystiran u diyaar garoobay. Habeen wanaagsan mar kale soo noqod waana wanaagsan ku soo dhawaada qodobada wararkaas oo dhameystiran macallinka kooxda kubada cagta Manchester United Jose Mourinho ayaa dareensan cadaadis xoogan oo kaga imanaya maamulka sare isagoo doonaya inuu wax ka bedelo sida hab dhaqankiisa iyo waliba natiijooyinka kooxda ninkan ayaa xalay toole barbar la dhaafay kooxda kubada cagta Crystal Palace kooxda kubada cagta Manchester United ayaa xil ciyaareedkan ku bilaabatay oo soo dhacaad weyna iyadoona horyaalka meel hoose kaga jirta iyo waxaana kor ay u fiirineysa dhibcooyin badan kooxda hoggaaminaysa horyaalka ee Man City Jose wuxuu doonayaa inuu kala diro qaar ka mid ah xidigihiisa waxaana uu doonayaa inuu xidiga kale u soo iibsado waxaana ugu dambeyn uu sheegay Lukaku inuu sanahayn ama ka qayb noqon doonin shaxdiisa mustaqbalka jirada caanka ee Metro ka soo baxday waddankaas Ingiriiska ayaa ku warramaysa inuu doonayo inuu iibiyo Lukaku Jose Mourinho isla markaana Mitrovic oo u ciyaara kooxda kubada cagta West Ham inuu ninkan ku soo badasho wuxuu Mourinho u arkaa in ninkan uu yahay xidig wax badan ka qaban kara xaaladda kooxda Manchester United isla markaana uu sanahayn marka la eego Lukaku xidigii loo baahnaa Mitrovic ayaa isagu waxa xusid mudan in laga soo qaatay kooxda kubada cagta ee Stoke City markii uu laabatay heerka labaad haatan wuxuu la joogaa kooxda kubada cagta West Ham lama oga hadii taageerayaasha Manchester United xidigan ku qancin doonaan iyadoo loo ogyahay Lukaku awoodiisa waa xaqiiqda ay tahay xaaladda ganaasha darrooti ugu xumayd inay ku jirto kooxda kubada cagta Manchester United xidiga qadka dhexe PSG Rabiot ayaa isagu waxa uu si rasmi ah uga hadlay wararka sheegaya isla markaana la xiriirinayay kooxa waaweyn oo ugu horeeyso kooxda kubada cagta Barcelona laacibkan ayaa waxa raadinaya kooxo kala duwan oo ka mid ah Tottenham iyo Barcelona waxana si cad uga hadlay mustaqbalkiisa wargeyska Sport ee ka soo baxay Spain ayaa wareysi u siiyay ninkan 24 jirka waxaana ku yiri ma jiro arrin isla meeligney ilaa Barcelona ilaa iyo kooxo kale wararka rasmiga arrimahaasi la xiriirana wax kama jiraan hadalkayga ugu dambeeya waxaan ku dhawaaqi doonaa waqtiga munaasabka ilaa hadda ma qaadan karo wax go'aana iyo wax suurtagal ah ilaa haatan kuma sheegi karo manaan bixi doono inaan joogi doono midkoodna wali kala ma cada mustaqbalkayga ayuu yiri laacibkan reer Faransa heshiiska Rabiot ayaa dhici doona June 2019ka balse meesha lagu gaaro bisha January waxa uu xor u yahay xidigan inuu wada hadalo la galo kooxaha kale xidiga kooxda kubada cagta Barcelona Rafinha Alcantara ayaa gabi ahaanba soo gabagabowbay xilli ciyaareedkiisii kadib markii uu soo gaaray dhaawac culus kaasoo ka haleelay jilibka kulankii xalay toole Barcelona ay ka hortageysay naadiga caasimada Athletic Madrid war qoraal ay soo saartay naadiga Barcelona oo lagu xaqiijiyay bartida Twitterka ayaa naadiga Catalanka ay ku shaacisay inuu dhaawac jilibka soo gaaray Rafinha kaasoo muddada dheer garoomo kaga maqnaan doona waxana dhaawac uu isku kulankii xalay isku wajeen naadiga Atletico inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin muddada rasmiga garoomada uu ka maqnaan doono haddana waxay tahay mid mabda ahaan uu soo afmeermay xilli ciyaareedkiisa maadaama dhaawac jilibku yahay isla markaana dhaawacyada noocaasi kaga badashadoodu ay adag tahay dhaawac
ninkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen Rodrigo oo isagu ah burburiyay si weyn aan u isla markaana qadka dhexe ee kooxda kubada cagta Athletic Madrid si weyn u maamulaa laakiin waxa uu wala in muddo dheer uu ka maqnaan doono inkastoo aan la xadidin Rafinha waqtiga uu maqnaan doono hadana se waxay ku soo beegmaysaa iyadoo muddo 3 toddobaad loo qoray xidiga kooxda kubada cagta ee kooxda Barca Sergio Ramos Sergio Roberto oo isagu ku dhaawacmay habeenkii xalay isla kulankaasi Nadiga kubada cagta Real Madrid ayaa waxay ku jirtaa xaalad aad u xun marka la eego iyadoo aan ay tahay xaaladan laga xasdi kareen in marna kadib markii ay ku laabatay xaaladii xumeyd jamaahirta nadiga kubada cagta Los Blancos ayaa rajo xoogan ka qabay kadib markii shaqada laga ciiriyay isla markaana uu qabtay Santiago Solari inay soo laabteen silsilado guulo ah balse waxaa lagu soo warramayaa in xaaladu dib kooxdu xaaladoodu ay aad u xumaatay waxa bilaabatay in Solari lala barbardhigo Zidane marka la eego rajada kooxda kubada cagta taageerayaasha iyo waliba guud ahaan maamulka kooxda balse riyadaasi ayaa qarow isku bedeshay kadib markii kooxda xaaladeedu dib ay isugu bedeshay mid murugo ah kulankii shalay tore abaar dhexmaray ayaa 3 gool iyo waxba looga adkaaday Los Blancos iyadoo kooxda yar ay 3 gool shabaqa Los Blancos ugu shubtay Real ayaa waxay degantahay booska lixaad waxaana haysataa 20 dhibcood iyadoona 5 dhibcood oo nadiif ah u kor u fiirinaysa naadiga Blaugrana halka Rojo Blancos 4 dhibcood ay ka sareeyso inkastoo murugada si aadana ay jirto aadana Barca maaha Barshadii la yaqiino oo kulamadii guulo xiriira gaari jirtay saas oo ay tahay wali xaaladda kooxda kubada cagta ee Real Madrid uma qurux badnaa haddii Real Madrid xilligan ay ka ciyaari lahayd horyaalka EPL ka ama Ingiriiska oo loogu yahay kooxa waaweyn oo lix ah inay ka ciyaaraan horyaalkaasi sidee bay ahaan lahayd kaalintee bay ku jiri lahayd horyaalka iyo natiijooyinka ee qaabka u ciyaareysa nadiga kubada cagta Real marka loo eego waxay ku muujinaysaa xaaladda kooxda inay tahay mid jahwareersan kaalinta sideedaad ayaa horyaalka kaga jiri lahayd nadiga Watford ayaa isku dhibaac ahaan lahayn sidoo kale waxaa jiri lahaa in 13 kooxood ee difaac ahaan ugu liita inay ka mid noqon lahaayeen iyadoo laga dhaliyo 19 gool shabaqooduna waxaa la soo booqday 19 jeer taasina waxay ka dhigan tahay inay la simeeyeen kooxda kubada cagta ee Manchester United iyo kooxda kale Everton halka jaawareer xoogan ay ku jirto kooxda waxana weerar ahaan ay ku jiraan kaalinta 7-aad lama garan karo sida xaaladu ay noqon doonto iyo inta Abraham la ceyrin doono inuu dhameysan doono gaar ahaan iyadoo waqti dheeraad ah lagu daray laakiin waxa la eegi doonaa ilaa iyo kala barka saqaabka ay kooxda ay ku gaarto Nadiga kubada cagta ee Chelsea ayaa waxay ka fikiraysaa inay iibiso xiddigada koowaad Eden Hazard sida ay ku warramayso jarida oo Qadario taas oo la sheegay maamulka naadiga uu dejiyay qorshe Hazard uu gaga iibinayo Stamford Bridge kaas oo cabsi weyn ka qabta naadiga inay si bilaash ah ku lumiso xiddigan xog laga helay Spain ayaa muujinaysa in naadigan aysan ku kalsoonayn xiddigan heshiis uu cusboonaysiiyo isla markaana ninka garabka ugu ciyaara xulka qaranka Belgium ay adag tahay in lagu sii hayo Stamford Bridge waxay go'aamiyeen in ka taqallusaan ka hor inta uusan si bilaasha kulumin ninkan ayaa waxa si weyn u raadinaysa naadiga kubada cagta Los Blancos ee Real Madrid waxana la sheegayaa in si weyn loo la xiriirin maalmihii ugu dambeeyay taasoo suurtagal ah in ninkan ay ku biro garoonka Santiago Bernabeu waxa la sheegayaa isaguna hore uu sheegayba in xirashada fanaanada Real Madrid ay u tahay Rio Chelsea ayaa diyaar la ah inay xilligan iibiso ka hor marka la eego waqti kale iyadoo ka gaashaamaysa inay ku dhacdo qaabkii Courtois oo ay kulumisay 35 milyan oo qura qiimo aad uga yar qiimihii uu ku fadhiyo Courtois laakiin heshiiskiisu waxa uu ahaa mid dhacay mana mid dhabar jibisay nadiga Blues nadiga Chelsea ayaa hadda ku qiimeynaysa xiddigan 150 milyan laakiin waxa hubaala in 100 milyan oo euro hadii loo keeno ay qaadan doonto maadaama heshiiskiisu ninkan uu dhaw yahay Saxaafadda dalkaasi Italiyaanigana waxay qoriyaan naadiga Chelsea inay doonayaan saxiixa Gonzalo Higuain maadaama AC Milan haatan u muuqdaan mid aan daneynin xiddigan isla markaana heerkii laga rabay uusan u muuqanin AC Milan ayaa sidoo kale waxay raadisay Zlatan Ibrahimovic taasi oo keenaysa ama soo dejinaysa inay fasaxdo xiddiga Gonzalo Higuain waxaa loo gaajirada Corriere della Sport inay ku warantay Higuain inuusan diideynin in uu ka shaqeeyo tobare sari laakiin lama sheegin ilaa haatan wadahadalada heerka ay gaarsiisan yihiin iyadoo loo gahay bilowga xil ciyaareedkan qarka uu saarna marka la eego Higuain inuu ka ciyaaro horyaalka Ingiriiska gaar ahaan kooxda kubada cagta ee Chelsea warkii habeenimo idin soo saaray anigu Cabdiqaadir Qeyska waa naga intaan ku kulmi doono dhamaantay waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo